بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا شقيم، هلا هو هل قاعد يقلا سعتان وبحلي ميديا 24 و لبدي بش سقالات سنة اللبكون يا فري لباتن مالين تنوا سنين سود هذا ودو عين قال له روح وكسب سيء هاي مقدشو دورك على شبطي بارلمانكي مقدشو أسد عقيدين كوكا عي حسن قول قورتي كغانا سوهر جيستي مصر سمر كانت تاغيري ان اثيوبيا اي دلك جوجتو ايا waxa uu isku dayay in uu 25 xildhibaan oo ka soo jeeda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Gurgurte uu mooshin laga keeno oo xasaanad laga qaado arinta waxa ilaa imi ka hortaagan ee ninka ee gudoomiyaha baarlamaanka Sheikh Aden Madobe waxay soo eegtahay mid ee caqabad hor leh iyo muranadii siyaasadeed ee ka dhex dhici jiray abuurtay ee in meesha aan dawlad ka jirin ee dad kala jehaysan sida Faisal Cali Waraabe sheegay ay halkaas ka jiraan hadaba waa cadawgeen oo inay kala burburaan iyo inay isqabqabsadaan iyo inay waxba isku fahmi waayaan iyo wixii ay inaga rabeen inay noo isticmaalaan inay iyagu soo isticmaaleen ee dan badan kama lihin لكن موضوع عن وحنو سوقاتي إن مدحوينها حلكة هاي مركا هدو أركو أرين قرن أو تن مقرن ساو وساو دي حسن قول قولتا وتاو أركا ينو قرن نما دفاعي أو مصر وسوق حيث هدو أركا عيد كورت مادا إن أو آن حسانة دي شغينة إن قعان ليس كاك شغينة يو معالي هذا ميش الله يسدافنا يو شان يلا تنحل دبان أيو يعني اسكودي يا إن أو كركارك ويداري هرا وحي نوزو تشوغنين إنو إن هل كان بدلانا إنو قده سنة ما ملكو ولا تخيرا تدوا حل دبانو وقدوميه بارنا مكان مركاسي نكي اللي أولا تيرا روبا دارو وكتشلو إن سعيدني ومالي كدريري إن ترسكي بدلان بكهوري مادين بالغو إيدي إن نغانا مالي والبلا دد adoo jamhuuriyadda Soomaaliland golayaashina uga dhex adeegaya ayaynu xas aya xasaanad iyo waxaanu caas inaga ga meeraalaysto aynu daawaneena 25 xildhibaan oo laga soo doortay maamul goboleedka iyagu waliba waa nimanka wax isku dardarsaday maamul goboleedada la baxay ee Koonfur Galbeed bay dhawa 25 xildhibaan oo matalayay oo ilaa imi waxay ka hadlayeen ay ahaayeen masiirkii area-da ee aan qarannimo guud ba iyagu faragelin ee ka hadlay masiirkii area-da ee in anagu waxna laga soo doortay baydhabana Ethiopia u dan ah oo la darisay ay ka hadlay ayuu doonayaa inuu ka takhaluso mushinkeeda waa socda waana suurtagal inay suurtagal noqoto in lagu maxaa la yiraahdaa mushinkaasi dhaco oo shan ila taka xilibaan yaani ay suurtagal noqoto in xasaanad laga qaado sidoo kale waa arkaysiin de aan idin sheegay Siciidan inuu 7 uu gudoomiyaha baarlamaanka markaas soo wareersangeli oo beeshi saddexaad ee Puntland wax la sameysatay ee ay ku jirtay la dareeriyay waxaan leeyahay anigu ma jirto sabab aynu uga leexleexano maalin walba nin xildhibaan sheeganayo oo ujeedkiisu uu ahaa inuu qarankana dumiyo oo cadaw u soo raaco xasaaradna kaga hoos ka bado inaan daawano waa in go'aan adag laga qaataa waa in karkaarka la weydaariyaa waa in xasaanadan uu ku hoos dhumanayaa la waayaa aad iyo aad baan ugu taageersanahay bulshada reer Soomaaliland inay maanta u soo jeestaan inay wax xasaanad leeyahay inaan ciidina ka hoos gelin aanan ciidina ka hoos gelin waa in lagu dhiirradaa oo sheegan xasaanada la yiraahdo ee marra xisbiya lagu hoos gabanayo marra xildhibaana lagu hoos gabanayo haddana qarankii mijaalo la rabin mijaalo loo siibo waa inaan ka feejignaana waa inuu yeelanaa geesinimadii aynu kaga takhalusi lahayn qof kasta oo cadaawad qaran muujiya dalkan halka aynu ka soo qaadnay iyo halka aynu marinayno waa garanaysaan qof walba oo Soomaaliland uu garanayaa wax hore u dhici jireen ma hadhiirnaanta inta leeg ee dadka aynu inagu wax ka dhignay ee qarannimadu wax ka dhignay ma aha yacni reer Hebelba wax ka dhigay malihi maxaa la yiraahdaa cid gaar ah wax ka dhigtay malihi waxaan leeyahay qarannimada qofkan milgahan iyo maamuuskan u sameysay qarannimadii milgaha u sameysay dagaalku la jiraa
isagoo aan waxba ahayn isagoo waxba laga dhageysanin isagoo gidaarada wareegaysanay ayuu qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland magac iyo maamuus iyo maskax ku yeeshay oo magac xildhibaan la yiraahdo ku noqday tiibuu ka shaqeynaya sidii ninka ugu xaabin lahaa dambiyada xumada intaa leegay qofka ay ka suurta gashay waa inaynaan daawanin waa inaan go'aanka adag ka qaadanna waa inaan dhiirranaanteedii leenahay waa in haddii dowladdu ka warwareegto shacabku aan ka warwareegin qofku ra'yi siyaasadeed buu xaq u leeyahay inuu ka hadlo kala duwanaansho siyaasadeed buu xaq u leeyahay inuu ka hadlo laakiin shayga qaran dumiska ee bareerka ee aan lala gabanaynin ee dhiirranaan fara badan keenay beryahan waa in aynu meel uga soo wada jeesanaa arrinta xamar waxaan tusaale idin kaga soo qaaday 25 xildhibaan oo shir saxaafadeed qabtay oo yidhi annagu masar ma rabna Itoobiya rabna ayuu xasan gurguurtay mooshin ka keenay isla xildhibaano kale oo isticmaalaya yacni interestkii buu ku eedeynayaa qarankii ka hor yimaaday iyagoo weliba deegaanka ay deganaayeen danteeda ka hadlay iyagoo weliba deegaanka ay deganaayeen yidhi annaga waxaanu aragnaa inay danta iyo Itoobiya ku jirto oo iyada nala darisay oo iyada na badbaadisay oo iyadaanu wax wada qabsan nagada Masar ayaa maanta mooshinkoodii la diyaarinaya. Hore saan idiin sheegay Siciidani waa dareeriyey intereskii Puntland bay ka hor yimaadeen buu yidhi iyagoo ka hor imaanine tiisa ka hor yimi ayuu albaabka ka saaro 7 xasaanad Ismaaliin laga qaaday war waxay noogu dhici lahayd inay yar oo qarankeena duminaya iyo dhowr qof oo maxaa la yiraahdaa dabada ka riixaya oo la dembiya oo marka maxaa la yiraahdaa la doonayo in xasaanada laga qaado dembiilihii dhinac yaacaya inaynu dib u daawanno ma haween ku dhiceeda leena arrintu hadday dimuqraadiyad iyo fikir kala duwanaansho iyo hoggaaminta dalka kaasa ku fiican iyo kaasa ku fiican ay dhaafto ay qaran dibis gaadho eegasho ma leh eegasho ma laha waa inaan shacabku eegan waa inaan bulshadu eegan waa inaan xukuumadda eegan waa inaan hay'adaha nabadgelyadu eegan waa dembiile faraha kula jira dembi qofkii sabab allah sabab loo dhoodhoa ma jirto qof allaale qofka ku taageera ee isiraada qofka caynkaasi ku garab istaagna waa qof kula socda mishinada qarankan uu qofkaasi ugu jiro hagardaamadiisa iyo duwintiisa sidaa darteed waa inaynu go'aan adag ka qaadana qof kasta oo kala fikir duwanaansho ah shacabka reer Soomaaliland inay hal meel wada jeestaan khasab maaha saddex xisb qaran baa jira oo layidhi ku kala faylo oo fikirka siyaasadeed keeba qaranka ku wanaagsan keeba hoggaaminta ku wanaagsan keeba bulshada u wanaagsan keeba inoo daacada intaas waa inta ku kala dooranayno keeba halka inoo wada inay gaarsiinayo laakiin dad aynu arkayno inay duulaanba qarankii ku yihiin sababin hoosta ugu wadanaa iyo muuqato fikir kala duwanaanshana lama yidhaahday qaran dumis ba la yidhaahday hadduu walaalkaa yahay hadduu inaadeerkaa yahay hadduu ehelkaaga yahay haddaanad ku raacsanayn qarankan inuu dumiyo waa inaad adigu noqotaa ka ugu horeeya ee ka hor yimaada dalkan meel baynu kasoo qaadnay meel la weli soo gaarsiinay alxamdulilahi rabbil caalamiin waana waxaanu adduunka kaga mid noqonay ee aynu weli ku faanayno ee caalamku meel walba laynooga hadalhayo Soomaaliland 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 dad baa halkaas soo gaarsiiyey dad baa u halgamay dad baa effort siiyey kuwa effortka geliyey baan ka mid ahay ilaa iyo maalintii Soomaaliland wanaageeda iyo sharafta ka shaqeynaya xalaa waxaan ka faa'iidana ma jirto keliya waxaan ku faraxsanahay Soomaaliland halka aan la doonayn inay gaadho kuwa xilalka ka qabtay ee ka dhurta ee ka dhaqda ayaa maalin walba marka xilka laga qaado adarkaysa iyagoo si kale u hadlaya oo yacni aan mabda' jirin oo damiir jirin oo dadnima jirin waxaan leenahay kuwa noocaasa mas-uuliyaddu waxa weeyaan marka hore waa xil qaranka ummadda loo hayo oo loogu shaqeeyo mar labaadkana waa role model bulshadu ay ku kala qofba qof ku daydo oo isyaado role modelka yacni hoggaaminta noocaasa iyo maxaa la yiraahdaa haddii eba ka dhigo inaan jihaynta noocaasa ku dayo war maxaa lagu daydaa maanta halka joogaa berri halka uu joogaa saadaban halka uu joogaa maanta halka ku amaanayay buu ku caayay berri halka ku caayay buu ku amaanayaa maanta berri halka ku caayay buu ku amaanayaa berri marka la halka ku amaanayay haddana maxaad xaqad ugu gaagtaa dhalinyaradii iyo aqoonyahankii dalka iyo dadkii la rabay jiilba jiil inuu bedelo jihadi bay ka lumiyeen anuu ninka ragga ah ee ku adkaysta halka uu joogo waa ku taageersanaa ma lihi hebel muxuu xisbiga uga baxo ama xisbiga uga gali ma lihi laakiin damiir darrada dhalinyarada la barayba aad iyo aad aniga ii dhibtaa nin shalay tolahaa war halkana wanaagsan oo sidana oo dhoodhoobayay oo yacni markaa isagu dantiisa ka dhex arkayay oo maxaa la yiraa inooga dhigan leetur khadar oo janna uga bulshada uga dhigay maanta markuu tiisa ka waayo inuu haddana meel carar u carar
ويلاه هذا نم حاله هلك هو يعني وحول مثلاً ويلاه هذا وين الكوانا كوان تونا إسك قبلنا وأن وردتك بينتك داي ورد وما دك حشوة ور إلى هاي هذي كقبلت وما دك حشوة دتك وجهه ولا رسالة أفكو إنه ملكو أتقيستو ويلاه أنا هلك سانة أنا هلك سان أي والله إن أنا يعني إن أنا كل يابين ربنا عين كسانة ترى قوان على قاطة ملكو أتقيستا isku day halka ay joogan in wax ka bedelaan hadda ay wax suugaan laakiin maanta intan hebel ku amaano ku jira waa janno waa la tilxadar waa yaani aadna britaan afkar ku gura hadlo anuu fur xulka weyn garan maayo waana waxa dhalinyarada iyo dadka jahwareeriyay ee ay maalinba meel u yaacayaan because mabdii ba kalumiseen istaraatiijiyadii ba kalumiseen waxa idin kaga dayn lahayn ba kalumiseen waxa barteen inay maanta xaggan u yaacaan maanta xag birin xaggan u yaacaan ba barteen maxaa u faa'iideysan nothing xilki qaran ay u haynaysan in aan ku xadaano ku dhig miratan mooyaan waxa laa wax ugu faa'iideysan ma jirto waxa u dheereysiisan in aad tiraan mar xaggan u yaac mar xaggan u yaac ummada ka xishooda oo waxa idin kaga daydaan oo ay istaraatiijiyad ah oo balaan ah oo qorsho ah oo ay istiraahdaan taasa ku dayan kartaan oo dalkiina ilaa waa dadkan rabnay inaan dalkan iyo dadkan u beereynay aan doonayna inay iyaguna barinta iyago strong ah oo nin waliba wax ku adag yahay oo qaranimada ku adag yahay oo mabda'a siyaasadeed xisbi ku adag yahay oo barinta khayrka la tartamay doonayna oo dalkan hoggaamiyo hadda tiraa maanta xisbiyada kan idin amaan iyo wax kuma jiraan ka yaaca haddana baritaan dhowr cis markan jooga haddana ila dib soo noqdo oo ilaahdo ariga xaq leh sidaan moodiyay ma waa dhalinyarada jahadi baa ka lumiseen aqoonyahanka jahadi baa ka lumiseen dadkii role modelka u noqon lahaydeen waa marin habaabiseen ilaahay ummadda hayda ka qabto dadkiina noocaas dad badan oo wanaagsan baa jira mabda'ooda iyo siyaasadooda ku adag ama xil ha helaan ama ha waayaan ma arkay sidii iyagoo guurguuraya ninka la yiraahdo أحمد نور فاهية وسياسي سومالي لاندرا إلا إيه مالين تي حسبيه دل أبوري كل ميوها مالين ميلو غم قورن سي حكومة دي سيلايو سي ردول وكاها والاقا قاعدة ما عراري ما عيتمن إلا إيه مكو حكو ترى حسبيه كافيس كا حسبيه تشوغا مبدي حسبيه أيو إلالنا يا أيو كامل كاها دمير كي ساسيو أيو نيادو وحول لي سيو وايو حدنا خير هبلو يدتكي وحدنا يدن ليري دي وحدنا يدو خالي حدنا حقنو يا وقف تمير كسنولي انا قف كان ربي نروح الموضوع نقضوا الله قد اذا ودتك انه عاصر كلا دار ثان قف غرغر مر بميلو عرره وبلا مبدا وبلا حشود وبلا ضمير ها كو ديانينا تي سومبو و هو رير رادين يا ايدن كدن ايدن هيا متر ايدن كو فكره ايدن كو دراسه سمي دليرو ايدن كو مخا لا يراد ان كان واخ كلا دورتا ايدن كو عقل ينا كغه شقيسي يان مت شري هلكن خيل لغا هيو لغا كيري هلكن مانت ايدن امان او شري هلكن دين اماني مانت هلكن دين امان midka Soomaaliye ku adkaysta xagga qaranimadana waa inaan meel uga soo wadaajisnaa geesinadeeda iyo dhiirranaanteeda iyo ku dhiceeda aan leenahay inkaynu aragno qaran dumis waa inaan meel uga soo wadaajisnaa cid doonaha ahaa waa inaan qaranka dumistiisa cidna ka ogolaan laakiin tartanka siyaasadeed iyo different policy-ga iyo mabda'a lagu kala duwan yahay waa taa aan u sameysanay waa kala duwanaanina qof waliba meel buu wax la jecel yahay insha Allah waxaan rajaynayaa insha Allah inaynu guulaha aynu doonayno gaadhno inagoo qurux badan oo sharaf leh oo karaam leh tawadayaal mowduuceena gal hore wax la meedhi 24 maalinta oo isniinta labada bisha 8aad sanadka 2024 inta ayaan kaga tagaya intan markaa is arki doono guul iyo gubanimo aan dikoo.